bismillaahi raxmaan raxiim maalmahan waxaynu ku jirnay fasax dalkan ireland fasaxaasi daoo baadasoo weydiiyy wuxuuyaay fasaan dadka la fasaxaya waxaa fasaxan loogu tala galay in dadku ay ku nastaan wadankan ireland maadaama oo lagu jiro xaflo diimeed iasterku asalkiisawaxu ka yimid cristanitig ayaa aska lahaa waxaana ahayd waqtigii la salbiyey ciise waxaana u yaqaanaa maalinta aad intabadanwaadha bisha march bishaawaasoomaan ireland sida oo alewtmaamaakami fasaxa wadankan ee aadka looga dabaaldego iyaoo dhaqam badan ay leeyiiin waaataauaaaaoofaa god friy omaalina jimcaha wanaagsana oa maalinta ka horeysa isniinta

dadku markaasi waa tnsaa tagaansida oo kale waxay caadooyinkii dhaqamdoodi ay maalintaas aad aausoo bandhigaan sida oo kale waxaay mrkaas beeawaa kale oo aad aadumuhiim inatahay mara maalin aaa aad u qimeyaan o intosoo yaraansa iisii iyo bohliyog loo qabay adana waa ji maka daqamo ay leyiiin ciyaaro ay leeyihiin socdalbay maraan meelaha qaarkood ku maraan

iyo meelo badan oo maalmahaasi lagu soo bandhigo magaalooyinka waaweyn ee wadankan taa waamk mujin inxusaan maalmaaas iyagoo qoysasku isu yimaad dabaaldega kuwaao maala cuntooyinka wada cuna oo dhaqankii hore iyo cuntooyinkii hore sidii loo cuni jira muntoy cocolxoxl laga sameymar

dadku si weyn n dhalinyar lasoo kaayo yarka lasoo kaxayo ay meel isku yimaadaan oy heesaan oo ciyaariaono ale woxol kale daqan baa ka jira kaasoo dhagax amaa la tuurayo oo webiga lagu tuurayo taasi markaa waxay tilmaamsa inay xitaa utahay sida xajka oo kale oo dadku ay meelaa qaarkood boodaan rpatrimeesaae koontimaayo ku taala

ilaa iyo maanta runtii fasaxaas lagu jiraa dad badanba runti yimaada wadanka oo dalxiisu yimaad oo ka yimaada meelo badan oo asalkooda irish ahaa maanto kale taay maal markaarunta saarkaanfaamilyadi dadkiodhan kalamaqaa awaajimarkaa in cuntooyin badan lacuno shin badan la kariyo dadkuna runti ay isgu yimaadaan